dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ayaa waxa uu galay wajigii labaad waana mid la isku hoobtay oo aan waxba la isula harin warbixin kooban ayaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi ka soo kordhay wajigii labaad ciidanka dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ayaa bartilmaameed ay u tahay magaalada Maqale oo caasimadda Tigreega ah kadib 3 casho ee ay jabhaddu isku soo dhiibaysay Janiska uu ra'iisul wasaare Abi Ahmed siiyay waxa bilaabmay dagaal qaraad oo ay labada dhinacba muujinayaan iska caabinaya awooddoodii ugu dambeysay. Ciidanka dawladda federaalka ayaa waxa la sheegayaa inuu soo gaaray khasaare baaxad leh oo ay u geysteen xoogaga TPLF. Barakaca iyo dagaalka aan kala joogsiga lahayn ayaa ah waxa keliya ee ka jira deegaanka Tigreega. Xoogaga ka soo horjeeda ciidanka dawladda federaalka ee Ethiopia ayaa waxay isticmaalayaan siyaasad dagaal oo ka jahwareerisay ciidanka federaalka ee waddanka Ethiopia. Waxana ay ka sameeyeen ciidanka dawladda federaalku furimaha dagaalka horumar aan sidaasi u sii buurnayn. Magaalooyin ka tirsan deegaanada Tigreega oo ay ciidanku qabsadeen ayaa waxaa warar xogogaali ay sheegayaan in ay dib uga soo noqdeen, taasi oo noqon karta halis dagaal oo ay ka filayaan xoogaga TPLF. Ciidanka TPLF ayaa waxay isticmaalayaan deegaanka lagu dagaalamayo oo ay garanayaan iyo khibrad dagaal oo ay leeyihiin saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa. Ciidanka qabsaday magaalada lagu magacaabo Shira ee soo jaray xuduudka Suudaan ay la wadaagto Ethiopia ayaa go'doon ku jira, kaasi oo ay kaga iman karto dhinac kasta jabhadda TPLF. Diriirta uu Abi Ahmed kula jiro xoogaga TPLF ayaa waxay kaga soo wajahan tahay laba dhinac deegaanka Tigreega, taasi oo aan haba yaraatee wax horumar ah aanay ka samayn ciidanka dawladda federaalku ilaa iyo hadda. Waddanka Ethiopia ayaa wuxuu u muuqdaa mid dagaal sokeeya ku sii siqaya. Deegaanka Oromada ayaa dhaqdhaqaaq dagaal laga dareemayaa oo ay ka wado jabhadda ONF ee deegaankaasi ka dagaalanta. Dhanka kale, dawladda Masar ayaa waxay sheegtay in maalgashi ay ku lahayd magaalada Maqale ay bartilmaameedsadeen ciidamada waddanka Ethiopia ee duqeynta ku waday magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in uu khasaare ka soo gaaray shirkado waaweyn oo ay ka mid tahay shirkadda sonkorta ee magaalada Maqale oo ay lahaayeen ganacsato Masari. Ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa qorshihiisu ahaa inuu dagaalkaas ku soo gebagabeeyo 3 casho deegaanka Tigreega markii uu ka bilaabayay, hase yeeshee waxay u muuqataa inuu Ethiopia oo dhan ku sii ballaadhanayo amase uu ku sii fidayo dagaalka ka socda deegaanka Tigreega. Waddanka Ethiopia ayaa ah federaal ay qoomiyado badan oo aan isku af iyo isku dhaqantoona ahayni ku midaysan yihiin, hase yeeshee iminka qarka u saaran in ay kala furfurtaan. Beesha caalamka ayaa ka digaysa dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ee u dhexeeya dawladda Ethiopia iyo TPLF. Barakaca iyo bayhoofka ayaa sii badanaya oo ay sababayso dirirta u dhexeysa Tigreega iyo dawladda federaalka. Ciidamada Ethiopia ayaa niyad jab soo wajahay kadib markii ay xasuuq ba'an kala kulmeen jabhadda TPLF. Dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa mid aan lagu kala guuleysanayn.